مشرح الديبان محمد عبد الرحمن فارح كارو كمدا مشرحين تقولها وكيل لدى الصومالي لاني حسبيق وداني وقتر طميا قبل كالسنة كان مدا حبناها قولها دحي حسبيقا سي يوفت يو هرمود يهيا ياسي بلارن لوغسو دوي يديقانا دا كلمع يفلي ودامان توت قلبيت كاكاقا دان مقالة دا عير قابو وحنا ديقانا دا سي مشرحا كسو دوي حل ديبان نوع عقال سلادين اقوانيهن هوين يدن يرتر بضان يساقو حل ديبان ku dadka soo dhaweeyay iyo kula dardaarmayay inay isdiiwaan geliyaan goobtan waa kalma waxaanu kugu soo dhaweeyayna xildhibaan maxamed abdiraxmaan faarax kaar iyada oo aad u socoto diiwaan gelintii gobolka sanaag inaad ka qayb gasho waxaanu ku leenahay gacmo furan ku soo dhawow dalkaagii ku soo dhawow soo dhaweeyna waftigan ballaaran ee uu urbaxay u yahay xildhibaanka iyo wafsida la socota iyo een walaaltinimo ayaan kugu soo dhaweeyayna een iyadoo de ay halkan kalmac tahay lagu na diyaar yahay yufle iyo maxaan ku raaday la carigaababa waxaan soo dhaweeyayna Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Faarax Kaar een horena u yimi waxaan ku soo dhaweeyayna gobolkiisi oo musharax ka yahay si xishmad leh oo sharaf leh ayaan u soo dhaweeyayna waxa ka socota qiimaha qaar ka socota xisbiga wadanka socota diwaangelinta oo ka tirsan yahay xildhibaanka golaha wakiilada maxamed abdiraxmaan faarax kaar waxaan ku soo dhaweeyayna kama furan iyo qalbi furan iyo niyad furan waxaan halkan ku soo dhaweeyayna xildhibaanka ee maxamed abdiraxmaan faarax kaar ayaan ku soo dhaweeyayna soo dhaweeyow halka waxaan isugu soo baxnay soo dhaweynta xildhibaanka maxamed abdiraxmaan faarax kaar baan ku soo dhaweeyaynaa iyadoo uu u socdo sidii ololaha diiwaangelinta loo qaadan lahaa iyo waftida ballaaran uu hoggaaminayo haddaanu nahay degmada reer Yufle waxaanu leenahay welcome to xildhibaan soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad waa soo dhaweeyaynaa waxaanu leenahay soo dhawow soo dhawow ilaahayna ku barakeeyo waxaynu halkan u taagannahay inaynu soo dhaweyno murashaxa golaha wakiilada xildhibaan maxamed cabdiraxmaan faarax kaar oo aan iminka qurayno oo imaanay in badan nagu soo noqnoqonayay waxaan leenahay soo dhawow soo dhawow soo dhawow musharax xildhibaan maxamed cabdiraxmaan faarax kaar oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu horeyn baa ka mahadceliyey sidii loo soo dhaweeyey salaanidi ka sida guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga wadane isla markaana ah madaxweynaha mustaqbalka dhow insha allahu oo ugu salaan dadweynihii reer Carigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag waanu noo imanayaa waanan u diyaar garowna soo dhaweyntiisa maaha markii ugu horeysay halkan idin ku imaado adag kaan u socdaana maaha imika olole iyo kambeyn waa adag tihiin oo gobolka Sanaag waxaa ka bilaabmaya diiwaangelintii cod bixinta sidaa daraaddeed waxaan u soo hayaanoon uga nimid masaafada fog ee ilaa Hargeysa caasimadda Soomaaliland inaan idin kala qayb qaadano diiwaangelinta codbixiya sidii loo qaadan lahaa diiwaangelintaasoo muhiim aad u ah oo ugu talagalay intii aanu la diiwaangelin karo dad ee ugu badan in la diiwaangeliyo wixii tala tusaale iyo arrinaba aanu idin ku soo biirino mar labaadna waxaanu idinku mahadcelinayaa dhammaan gobolka Sanaagna waxaan ugu baaqayaa diiwaangelinta inay si xooga ay uga qayb qaataan oo codkooda muujiyaan oo tiradooda muujiyaan intaasi kadibna musharax xildhibaan maxamed cabdiraxmaan faarax kaar iyo xubnihii ku wehelinayay socdaalkiisu waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada ceer gaabo iyadoo shaariicyada waaweyn ee magaaladaasi lagu soo wareejiyey cabdiraxmaan axmed ilsar telefishinka caalamiga star magaalada ceer gaabo